muqaalku waxa ku furmaya sanadka 1982 iyadoo la inoo muujinayo dhulka Brevlaid ah ee Antarctica. Baabuur yar ayaa dhex marayay dhulka Brevlaid ah iyagoo ay saaran yihiin saddex saynisyahan oo Norwegian ah, iyagoo isku dayay inay raad raacaan calaamad gaar ah. Markii hore wax walba waxay u muuqdeen si caadi ah, waxa yar kadib qalabkoodii ayaa shiraacinayay calaamad xoogan. Marka baabuurkii ayay joojiyeen goobta ay ku taagnaayeen oo barafka ahayd ayaa waxay bilowday inay burburto. Baabuurkoodiina waxa uu ku dhex dhacay godkaasi. Muuqaalkaasi halkaasi ayuu ku go'ay. Waxaa la ina barayaa khabiirad paleontology Mareykan ah oo lagu magacaabo Kate. Sheebaarkeeda makhluuq ayay ku baareysay. Intay hooshu socotayna waxaa soo booqday laba cilmi baare, waa saynisyahanno Norwegia oo lagu magacaabo Dr. Sander iyo sidoo kale kaaliyihiisii Adam, kuwaas oo u sheegay wax ku saabsan helitaankoodii cusub qaab dhismeedka noole cajiib ah. Si ay u sameeyaan daraasad faahfaahsan, waxay u baahan yihiin in khabiiradani Kate ay u raacdo Antarctica. Khabiiradda Ameerikaanka way ogolaatay. Taas kadib kooxdii ayaa waxay soo fuuleen diyaalad helicopter ah, waxayna u jihaysayeen xerada Norway ee ku leedahay Antarctica. Waxaa la socday duuliyaal lagu magacaabo Sam Carter iyo sidoo kale Drake Jameson, waxaana lagu wargeliyay in hooshood ay laba bari gudood kusoo gabagabeeyaan maadaama duufaan xumi ay soo socoto. waxay ku soo degeen saldhigan oo lagu magacaabo Thule, waxaana halkaas ku soo dhaweeyay mechanic lagu magacaabo Laris, kaas oo aan aqoon ku hadalka luuqadda Ingiriiska. Laris ayaa kooxdii u kaxeeyay god baraf ah oo jira 1000 sano. Markii halkaas yimaadeen, waxaa goobta ku jiray koox cilmi baarayaala, waxaana hogaaminayay nin lagu magacaabo Edvard Waller. Markii goobta barafkan ay baaris ku sameeyeen, Kate ayaa goobta waxay kula kulantay xayawaan qalaad. Meeshii ayayna ka soo baxeen, waxayna bilaabeen inay dib ugu soo noqdaan xeryahooda. Waxay ka wada hadlayeen soo saarista makhluuqa, taasoo ay aaminsan yihiin inay qaadan doonto ugu yaraan hal maalin. Subaxdii xigtay, kooxdii ayaa waxay isku dayeen intii karaamkooda inay makhluuqa ay soo saaraan. Xarunta Thel Dr. Sander ayaa waxa uu bilaabay inuu muunad yar uu ka soo qaado makhluuqaasi. Arrinkaasna khabiirad Kate waa ay ka soo horjeesatay, iyadoo ku doodaysa inay u baahan yihiin inay sameeyaan jeermis dile kahor inta aysan soo qaadin oo ay ka taxadaraan baaristooda. Si kastaba haatee, Dr. Sander ayaa fikradeedii khilaafay, taasoo bilaabay inuu dalooliyo. Waxa uuna ka soo qaaday muunad hilib ah. Habeenkii markii la gaaray, Dr. Sander ayaa waxa uu sheegay in weligii uusan u arkin makhluuq leh unugyo gacmeed oo aad u sareeya. Waxa uuna aaminsan yahay in kooxdani uu adduunka oo dhammi ku xusuusan doono daafurka muhiimka ah ee makhluuqani. Intay wada hadlayeen, barafkii ay godka ka soo qaadeen ayaa waxa uu bilaabay inuu dhalaalo. Laris aygiisa ayaa si xoog leh u qayliyay. Wax yar kadib, mid kooxda ka mid ah ayaa waxa uu u baxay musqusha. Qofkaasi waa Jameson. Waxa uu galay qolka barafka oo uu arkay in makhluuqii uu barafka ka dhex maqan yahay. Waxa uu bilaabay in isaga oo qaylinaya uu kooxdiisi u dhawaaqo. Dhammaan kooxdii goobta ayay soo galeen, waxayna arkay in makhluuqii uu goobta ka baxsaday una baxsaday saqafka. Qof xitaa kooxda ka mid ah uma uusan malaynin in makhluuqani uu noolaan karo muddo kumanaan sano ah. Taas kadib, Dr. Sander ayaa waxa uu kooxda fulaya inay saddex qaybood isku kala qaybiyaan oo ay labalaba isku raacaan. Laba ka mid ah lamaanayaasha ayay waxay baaris ku sameeyeen qolka eyga. Waxay halkaasi ku arkeen dolool weyn oo ka dhex samaysan gidaarka. Waxay halkaasi ku arkeen makhluuq ilka badan iyo gacmo badan leh. Isla markii makhluuqii ayaa soo weeraray mid ka mid ah labadii qof. Dhiig badan ayaa oo laaf wejigiisi ka daatay. Waxa uuna bilaabay in qolyaha kale uu u qaylo dhaamiyo, taasoo ku kaliftay in xubnihii kale ay u soo ordaan dhankiisa. Isla markiiba waxay bilaabeen inay dab ku furaan makhluuqani, laakiinse wax saameyn ah dabkani kuma yeelaan. Waxa uuna bilaabay in gidaarka aqalka uu si quus ah uga baxo kahor inta aanan la dilin. Kooxdii ayaa waxay bilaabeen in buulka oo dhammi ay baasin ku shubaan oo ay dab halkii ku qabad siiyeen ilaa inta uu ka dhimanayo. Dhacdada kadib, kooxdii waxay dib ugu soo laabteen guryahooda, waxayna ka murugoodeen khasaaraha soo gaaray oo ah in mid iyaga ka mid ah uu halkii ku dhintay. Olaf waxay u muuqatay mid aad uga naxsan shilkani. Natiijo ahaan, kooxdii waxay go'aansadeen in gabadhani jacaylkeedii ka dhintay loo diro magaalada si daryeel caafimaad u hesho. Dr. Sander ayaa hadlay oo ku dhawaaqay in barashada makhluuqani ay tahay mas-uuliyad saaran dhammaan saynisyahanada. Kate ayaa waxay bilowday in Dr. Sander ay baaris kula sii sameyso isla makhluuqani. Waxay bilaabeen inay googooyaan unugyadiisa. Waxay halkaasi ku arkeen in makhluuqa uu markii hore uu dhex galay
jirka ninkaasi iyagu arinkaasi jawaab u laasan Katie Adam ayaa waxay baaris ku sameeyeen unugyada makhluuqa waxayna ogaadeen in makhluuqaasi unugyadiisi ay wali nool yihiin subaxnimadii xigtay Carter iyo James waxay diyaariyeen diyaarad helicopter ah oo ay ku qaadayaan Olaf halka Katie ay ku jirtay musqusha waxayna ku aragtay dhiig yaalo dhulka isla mar ahaanta Carter iyo James ayaa waxay helicopterkii ku qaadeen Olaf afartoodii markii halkaasii ka duuleen Katie ayaa si degdeg ah dibadda ugu soo baxday si ay diyaaradda u joojiso Dr. Sanderna aad buu la yaabay baaqay Katie oo uu duuliyay ku amray inuu joojiyo isla markaa Grige ayaa wajigiisa si lama filaan ah qayb ka mid ah u kala barmay laabtiisa makhluuqi ilkaha badna ayaa ka soo baxay oo isku bedelay bahar oo weeraray kooxda inteedii kale taasoo keentay in helicopterka ay shil halkii ku gasho halkiina ku burburto halka kooxdii inteedii kale waxay isku dayeen inay caawimaad ka raadiyaan meel ka baxsan Antarctica laakiin si duufaanta soo socota awadeed ayaa waxay carqabadeenaysa marinka isgaarsiinta Edward ayaa go'aansaday in dhammaan xubnaha kooxdu u raro xarunta xerada labaad Katie ayaa kooxdii la hadashay oo u sheegtay aragtideeda ah in shisheeyahan uu ku dhex noolaan karo unugyada bini'aadamka waxaa intaa dheer waxay ku andacoonaysaa markuu xayawaankaasi uu keligii noolaa waxa uu ahaa mid aan jirin balse markuu la falgalo dhiigga iyo unugyada bini'aadamka waxa uu noqonayaa mid awood badan oo waxyeelo u geysta dadka kale si kastaba haato qof kasta aragtida kuma raacin dhammaantoodii qolkii ayay ka baxeen marka laga reebo gabar lagu magacaabo Juliet ayaa Katie waxay keentay qol cidla ah oo ay markaasi isku muujisay inay tahay shisheeye waxayna weerar ku soo qaaday Katie laakiinse iyadu si fudud ayay isku maareysay oo ay qolka uga soo baxday iyadoo weliba u qeylo dhaaminaysa kooxda inteedii kale halka natiijo ahaana bahalkii isku bedelay bahal aad u foolxoon kooxdii albaabkii marinka ayay ku xireen waxayna bilaabeen in halkaasi ay dab kula qabadsiiyaan Katie ayaa waxay kooxdii u sharaxday in makhluuqani uu ku shaqeynayo fayraska unugyada dadka marka Adam ayaa soo jeediyay in kooxda inta badbaaday la karantiilo ilaa laga takhallusayo xayawaankani khatartiisa Dr. Sander ayaa markaasi ku adkaysanayay in la sameeyo baaritaan dhiig ah si loo garto qofka cudurkaani qaba Dr. Sander iyo gacan yarihiisii Adam ayaa waxay ka wada shaqeynayeen sheebaarka isla habeenimadii Carter iyo James ayaa waxay yimaadeen xerada iyagoo kasoo badbaaday shilkii diyaaradeed qof kasta waxa uu rumaysay inay soo qaadeen fayraska mid ka mid ah kooxda oo lagu magacaabo Beerer ayaa qolyihii qoriyo ku qabtay Katie ayaa soo dhex gashay oo u sheegtay in dhammaantoodii qol lagu karantiilo ilaa inta laga baarayo dhiigooda kooxdiina waxay markaasi ka wareeleen in qofii uu gubay sheebaarkooda oo ay adag tahay in muunada dhiigga hadda la ogaado iyagu argagaxsan ayaa waxay bilaabeen in midba midka kale uu eedeeyo laakiinse Katie ayaa la timaaday fikrad imtixaan kale ah waxay soo qabatay toosh oo ay bilowday in qof walba ay hubiso afkiisa qofka ay ka maqan yihiin ilkaha qaybta hoose waxay ogaanaysaa in qofkani uu qaaday fayraska Dr. Sander, Edvard, Colony iyo Adam ayaa waxay lahaayeen qaybaha ilkahooda ka maqan yihiin Katie ayaana waxay go'aansatay in dhammaantoodii keligooda qol lagu karantiilo Kate ayaana Laris iyo asxaabtiisa waxay ku amartay inay soo qabtaan Jameson iyo Carter waxayna markaasi ka warheleen in Jameson iyo Carter ay ka baxsadeen qolkii lagu karantiilay Larisna waxa uu bilaabay inuu iyaga raadiyo waxa uuna si lama filaan ah galay dhisme kooxdiina waxaa soo gaartay war ah in Carter iyo James ay dileen Laris Badr ayaa hubkiisii soo qabtay isagoo rabay inuu dilo James iyo Carter balse isla markiiba Jameson ayaa madaxa ka toogtay isna qorigii ayuu leeshada ka taabtay taasoo halkii ka dhalatay qarax taangi goobta yaalay qarax halkaa ka dhacay awgii Edvard ayaa ku dhaawacmay Carter iyo James ayaa kooxdii inteedii kale waxay ku amreen in qolka lagu xiro isla mar ahaanta Edvard ayaa si lama filaan ah isku bedelay abuurkii ayaana waxa uu galay jirkiisa makhluuqi ayaa markaasi waxa uu qabsaday Adam oo uu bilaabay inuu jirkiisa galo halka Katie Carterna ay isku dayeen inay makhluuqani ay dab ku shidaan gooti oo dhamecyaa qarax weyn ka dhalatay hadda inantani waa inay nafteeda la baxsata oo ay dibadda u soo carartay Dr. Sanderna waxa uu ku duumanayay miiska gadaashiisa laakiinse makhluuqi ayaa soo weeraray isagoo sidoo kale halkaasi fayraska ku qaadsiiyay kadib kooxdu waxay ku guuleysteen inay makhluuqi
مخلوق أي هريريان أو أي هلك كوجوبين وحين مركز أركين دكتور ساندر أو عذر كقبة أو قابط كبحسنا يا كارتر أيه وحوسو شيء إن لسكفوا حلك إن أنت أصلا أي كسو هرجستي وحين كنت المامت إن خطرتان أو قاسين كردت كلا وهدوء أوض ويش إنه كجود بأنتاركتيكا نتيجة لبضادي وحي صورة عن بابور كي يرى وحين بلابين إن صوت بقلان دكتور ساندر وحي صو قارين قد كي يجوري سو وسم يسند قبل سمات كمركب كوكله كيتي قاري أي كسو دكذي وحين بلودي إن نين كان أي صورة راضو ماشي أسي وحي كواركت وحيال سيد بيكسل كويك وهوذا دول سبين يا كان عيد كلامها ومخلوقي أو أد أقوم المي شركة دكتور ساندر حان ماشي تال أيه بن بقعمات كواركت وحين إسكود يدي سيد أي مخلوقني أي مانت وعريبتري لهايد مخلوق أيه بلا بين لبضو دي أوير كسو قاضة هلك إيانا أي بام كتورتي هانتي قابتي قرح وين أيه كدشي نظام كقابتو ورنمي أيهانا إسكو قرحي سيدي أيه لبضو دي قد كي أغسو بحسدين أو أي ربان إني أسو عدالان لين عاي حرور روش أهو أجير تمسافو كبتن مايل كيتينا وحي قوان ستي إني سين كدب قلين أو أي نينكني كشكي سنتهاي سي شكيات وحقي جتا أيه كو أمرتي إنو صوتاب تلكتيسا مركاسي إساقي ميل كلا أيو تابتي وأين أرمو دي شكي جدا وحينا بلو دي إني دب كو قبسي سوكور إنت أيسان إيادو نقادين عدركا نتيجة آن هالكي أيو كو قبتي وحينا بلو دي إني أقيلة رامسو بن آدم كلا أو بدبادي مركي وحبو ويدي أيه راعدي بابور كلا أو قبتي يال كوو بمقع عدماتك صاحبي يالو كما سنتين داوشدين إن شاء الله إذ أركم مقالك كيسحي إلا إذن كي مهد سن